dowladda waxa ay ku dhawaaqday in dalku uu gelayo abaar daran sida ay saadaashu sheegtay. Wasaaradda gargaarkii maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka iyo wasaaradaha kale ee iyada bahdoodaagta la ah oo ku shiray xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in loo baahan yahay in arrintan laga hortago. Wasiirka xigeenka wasaaradda gargaarkii maaraynta masiibooyinka Cabdirashiid Xasan ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda ugu sarreysa ay arrinkan baaq ka soo saari doonto. Dalku wuxuu ku jiraa waqtigan la taagan yahay abaar. San horeysigii hore ku bixiyey dalka waxaa soo maray abaaro aad u fara badan. Hawguba dambeysay abaartii 2017-kii markii aan eegnay abaarta inagu soo socotay abaarihii hore u dhacay, abaartan inagu soo socota waxay ka kulushahay tii dalka ku dhufatay 2017-kii. Sidaa awgeed, annagoo ka kaashanayna qaabkan shacabka uga saari lahayn abaartan iyo rafaad ku soo socda, ayaan waxaan iskugu yeernay wasiiradii maamul goboleedyada si aan uga wareysano dalku wuxuu ku sugan yahay. Dalku waa federaal, saad la socotid. Waxaan isla meel dhignay, inaan sameyno baaq qaran la soo saaro, in loo diro caalamka oo dhan baaq loo diro dalku marxaladda uu ku jiro, in aan sameyno shir kankanwe la isugu yimaado, inuu madaxweynuhu baaq soo saaro, ra'iisul wasaaruhu baaq soo saaro, kadib baaqa wixii ka yimaada aan hoos u dhaadhicino. Wasiirka gargaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cali Caruush ayaa tilmaamay in Koonfur Galbeed ay tahay meelaha ugu badan ee dadku abaartu ay ku laga soo bilaabo November sanadkii 2016 ilaa hadda dadka magaalada Baydhabo ku soo barakacay waxay ka badiyeen 300,000. Waxay sanad dhaafay dadkii magaalada hore u deganaa jiray. Haddaan tusaalaha ku siiyo, sanadkan laga bilaabo bishii Janaayo ilaa bishii 4 dhamaadkeeda, ma saddexda gobol ee Koonfur Galbeed dadka barakacay waxay ka badiyeen 15,000. Baa 4 bilood dambeysa. Koonfur Galbeed dadkeedu aad ayay u fara badan yihiin, haddana dhibaatada way nugul yihiin. Mis leedahay haddii la sameeyo weeyey ama qaabab lagu horumarin karo dadkaas aa jira? Wallahi waxaa noo socday barnaamijyo oo dadka in sar loo qaado adkaysigooda, ilaahayna garabkeena ha galo. Laakiin waxaan ka wada shaqeynaynaa annagii wasaaradda federaalka ee humanitarianka iyo xafiiska prime ministerka iyo wasiiradeena heer dowlad goboleed inaan sameyno qorshe dadka lagu adkeynayo adkaysigooda insha allah. Wasiirada ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo dadka hantida haysta in arrintan sidii looga gaashaaman lahaa ay gacan wanaagsan ka geystaan. Waxaa kaloo bartan baaq uga dirayaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xoolaha siiyey, oo aan u sheegayno inuu dalku ay ku soo wajahay abaaro, inay dadkooda ay ku caawiyaan wixii Ilaahay siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma u waayin dadkan abaaraha iyo rafaadka ku jira. Wuxuu ku eegayaa dadka xoolaha haysta ku eegayaa. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsadayaalow, walaalayaalow, waxaan inii sheegaynaa inay shacabkiina ku soo wajahantay abaartaas inaan ka qaabkan uga saarlay inaan ka wada tashanno insha allahu tacaala. Waan isku aaman doonaa. Xilli roobaadkii guga oo la heli jiray bisha Abriil ayaanan weli la helin, waxaana ay cabasho xoogan kasoo yeeraysaa dadka reer guuraaga ah ee meelaha fogfog degan. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.